yahay barnaamijka fanaaniinta والله فنانين الصوماليات maanta barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadanaynaa fanaankii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed kuma waa fanaankii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed fanaankii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed wuxuu ahaa fanaan heesaha labuure la xamiistay abwaan muusigahan aad loogu aqoonsaday horumarinta fanka Soomaalida waqti dheer waqti dadka aqoon badan u lahayn fanka magaciisa oo dhameystiran waxaa la yiraahdaa Cabdi Deeqsi Warfaa oo ku magac dheer Cabdi Sinimo waxaa loo aqoonsaday aabaha fanka Soomaalida sababtoo ah wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee sameeyay qaabka heeso Soomaalidu maanta u dhaco isagoo abuuray laxanka iyo habdhaca asaaska u ahaa qaaciga iyo qaraamiga caanka ah Cabdi Deeqsi wuxuu ku dhashay tuulada Johrato Awdal Somaliland waqti lagu qiyaaso 1920kii wuxuu heesaha iyo fanka bilaabay qiyaastii 1940kii goortaasi oo uu sameeyay kooxda iyo fanka balwo Cabdi Sinimo wuxuu dhashay sanadkii 1920kii tuulada Johrato 25 mayl waqooyi bari ka xigta magaalada Boorama ee gobolka Awdal maanta ka mid ah Somaliland Cabdi Sinimo waxaa la dhashay 18 caruur ah wuxuuna ahaa wiilka afraad ee reerka ugu weyn qiyaastii 1944kii wuxuu magaalada Boorama dhexdeeda ka abaabulay oo sameeyay kooxda balwo taasi oo uu soo bandhigay fan iyo suugaantii ugu horeysay ee dadka Soomaalida maqleen waqtigaasi sida warbixin lagu hayo Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdi Sinimo wuxuu ahaa darawal iyo milkiile gaari xamuul ah oo dadka u kala qaada magaalada Boorama iyo Djibouti qiyaastii 1943 ayaa Cabdi Sinimo baabuurkiisa ku jabay meel u dhow banka Giriyaad waqtigaasi ayuu sameeyay ereyada heestii ugu horeysay ee uu ku luuqayo isagoo ka sheekeynaya baabuurka ku xumaaday heestaasina waxaa la yiraahdaa balwo kuma santahay daawashada videogan halkan ayuu ku egyahay barnaamijkeeni aan ku soo qaadanay maanta fanaankii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed Cabdi Warfaa Cabdi Sinimo